بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكي عليكم بمالا السلام. جوكتان ومركلا يبرنامج إذا نتكلم سعوتين أيرو تي في وبرنامج كيني تحناها يلما قاب بحي أرليا مانتا وانت بدنا كجاه هذا النوع دلوينها غير أرليا. برنامج كيني مانتا وحقوق تما هذا الدور عشاقه ركس ويري مدن داهر ريال كاهين ومر أهان جري وجميعها مامور كلب بحي سومالي لان هذا الكاسي أو برشة غير أوضل أي سكال دوين وقفل عليين. waxa kale oo ka hadli doonaa gobolka awdal iyo xaaladu uu maanta ku sugan yahay sidoo kale siyaasada dhaqaalaha arrimaha badda iyo ismariwaaga siyaasadeed ee ka jira gobolada waqooyi ayaana ka marneen barnaamijkeena maanta waxa ay noogu martay wariye Umar Ismaaciil Umar Maxamed Ismaaciil Maxamed oo ah tafatiraha Galbeed TV saldhigiisu yahay dalka Canada Marwo Safiye Ismaaciil oo ka mid ah hoggaanka sare ee dhaqdhaqaaqa awdal state sidoo kale Marwo Basra Jirde oo ka mid ah dhaqdhaqaaqa sare ee maamulka Awdal State oo iyaduna joogta waddanka Ingiriiska gaar ahaan London waxaan barnaamijka soo gali doono hoggaanka sare oo imika ku mashquulsan shaqo ay ugu baqan yihiin bulshadooda barnaamijkayga waxaan ku soo dhawayn doonaa marka koowaad Umar ku soo dhawow Aero TV bulshada reer Awdal meel ay joogan dal iyo dibadba waxay aad iyo sida fiinta uga qeyliyeen hadal madal uu ka jeediyay mudane daahir riyaal kaahin hadalkaasi oo runtii bulshada inta badan ay u arkeen mid aan u qalmin bal sida wax u dhaceen soo dhawow een waad maasantahay Faisal adiga iyo dadiyasha barnaamijka Aero TV waxa kale oo kan rabaa inaan ka salaamo eedo maxaan ku raa een Basra Jirde iyo eedo Safiya Ismaaciil oo ka mid ah hoggaanka sare ee Awdal State iyo dhammaan shacabka reer Awdal State ummadda Soomaaliyeed meel ay ku nool yihiin ba waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu haddaan ku soo dhawaado hadalkaasi uu jeediyey lama gaagixiyo waxya raalli ahow waxaa nagu soo biiray hogaamiyaha labaad maamulka Awdal State mudane Obsiya adeelmad maqlaysaa ha waan ku maqlayaa may maqlaysaan waxaa dee shirkii Jabuuti baanu ku raagnay waan imika waan ku soo dhaweynaynaa waxaad samaynaysaa mugdi baad ku jirtaa meesha aad joogto waa meel mugdi ah isku da meel iftiinaysato hadduu alla yiraahdo maxaa salaadii maqribna wayna haysaa salaadaada soo tuko waad nagu soo noqon doontaa insha allah waan sii wadaynaa ha waan baanaa ah sii wada aad ku soo noqdo maxaa waa hagaag waa yahay waad maasantahay nagu soo noqo haddii alla yiraahdo wayay Umar geesina magaca ka sii wado een hadalka ka soo yeeray mudane daahir riyaal kaahin oo ahaa madaxweynihii maamulka Hargeysa een maxaan ku raadaa muddo dheerna awsha marna madaxweyne ku xigeenka ka ahaa marna uu madaxweyne ka ahaa ayaa waxa uu shid ku qabsay shalayto een ugu yeeray shacabka reer Awdal qaar ka mid ah absaraadiinta iyo maxaan ku raadaa culimadiinka iyo dad badan oo haldoora ayaa waxa uu ugu yeeray qada sharaf een hadalka uu ka jeediyey oo saameyn weyn yeeshay baan maanta rabnaa inaan mad ka jawaabno haddana nahay dhadhaaqa maxaan ku dhahay Awdal State een shacabka reer Awdal ay ka dareen celiyeen een daahir riyaale waxa uu ahaa madaxweynihii maamulkaasi buu ahaa ee 8 sano madaxweynu ka ahaa ee intaas sano madaxweynu ku heembuu ka ahaa een wixii uu maanta shaharka uu ka sheegayna waxay ceeb ku tahay shacabka reer Awdal iyo guud ahaan gobolka ceeb ku tahay inuu maanta mudane daahir riyaal kaahin yiraahdo 1 milyan baan mataqaanaa warqad la igu soo qoray oo maamulka Hargeysa hogaamiye maxaan ninka hogaamiye Muuse Biixi la yiraahdo igu soo qoray shacabka reer Awdal dareen xoogan bay ka muujiyeen sababtoo ah maaha wax la aqbali karo maanta mudane daahir riyaal kaahin inuu yiraahdo isagoo muddo intaa leh ku noola dalka Faransiiska oo qurbajoogta ka mid ahaa inuu maanta yiraahdo meel baa warqad baa la igu soo qoray dekedana hore Muuse waxaad ogeydeen markii ururada xisbiyadan iyo waxaan meesha ka jira ay kaambeenada ku jireen in dekeda maxaan ku raadaa kaambeenka ay ku jirtay in xataa isaga ma aha in kii kasii horey kaambeenka ugu jirtay Siiraan iyo ugu jirtay kaambeenka ugu jirtay Muuse Biixi bay kaambeenka ugu jirtay dariiqa Boorama iyo Jabuuti baa kaambeenka ku jiray waad ka arki kartaa YouTube-ka kii oo Muuse leh dariiqaasa inoogu horeeyo aan dhisaynaa dariiqiina maanta waa laga saarayba mataqaanaa websiteka maxaan ku rahay African Development Bank waa laga saarayba dadka reer Awdal marka inay dhegaystaan maalinta wax laga rabo in loola yimaado waxaan dhaqaaq waxaan jirin loola yimaado dadka reer Awdal bay ceeb ku tahay ummadda reer Awdal bay ceeb ku tahay caqligooda lacaaya
وربجوك تلعب كتهاي إن متقعنا لوري مادو وقامي وقت قاسوا مري ماشا وحي وخاقبتين اللوغا قبل كا وحي ودبتو بكسمية حتى آن ما أنت عدو هاي سنين أو هادنا دب كيسا إنو دحي بادو دحي منشري أول با إن ما أنت لبونبوني أولا يرادو داهي ريالا وحقباني داهي ريالا أنك سوامري داهي ريالا سيدانا وروانو قان حدو واحنا دي كورنيلا داك قورتك إيربوتك ما أنتو يميني إن محان كورا دوالو رأيو النوح تاري ومحو هاي إن كاهيني وكورتك waxaan idii markaasi wax haysti baan soo qaatay kowigi hadreewi oo aha in ayaa badan aan kugu soo urgay maxay ka uriyeen yani markii ayuuga la saxeexay waxa la yir waxa la raasay cid hawshan qaban karta oo hawshan ka bixi karta oo hawshan dadka maxtaqaanay ree awdal in gali karta in waxan ayuuga la dhaqaajiyo rag badan baa loo yeeray isaga kamida bashiir gool baa kamida raga loo yeeray wax kale looguma yeerin waxa loogu yeeray in ay hawshan dhaqaajiyaan shacabka ree awdal la ay been iyo akhriyan waad ogid bashiir goodo meelaha maraya oo xeebaha soo maray gobolka awdal soo maray oo la MOU gu waa waxa weeyaan waa waan janoobena maxay nu janoobena waa aqliga ilmaha yar baa ta garanaya ilmaha yar ee laba jirka garanaya wax lagu janoobo meesha inuu oolin Itoobiya jannaha isana ma jirsi wax lagu janoobo mid ma taas meesha ma yaalo saadirteed daahir wuxuu kamid yahay ragal noocaas loo soo faxaysay buu kamid yahay ee saasa gabaygaasan ku sheegay in ayaa badan aan kugu soo urre koreeladii maxay ka uriyeen maanta yani daahir awl boo ay majid dalka way majri daahir waa awl boo ka hadli jawaa kama hadli jirin waxan kama hadli jirin laakiin maanta maxaan keenay kaambeyn cusub markii muuse uu yiri gobolkii kuma hagaagi karaya maxaa yeela ayaa ragaa la dalbaday oo horgalayaal cusub oo hadda ma taqaanay la soo abaabulay weey marka dadka ree awdal inay arkaan oo isaa u arkeen dadka meesha fadhiya markaad wajigooda eegto dadka uu muuse maxaan ku dhahay daahir ayaa la hadlay cid ogolay kuma jirin hadalkiisa cid jeclaysanaysa kuma uusan jirin laakiin dee waxa weeyaan waa la iska aqbalay dadku waxday ka hadli waayaan daamiiras way iska aqbalsan yihiin laakiin ummadu waxa weeyaan majority-gu cid ogolay waxan ma jirto marka waxa leenahay daahir riyaale waa maxaan ku rani riyaa odala sharaf iyo karaam aanu hayna lama caayayo laakiin waxa la leeyahay war waxaad wada daahirow waxaad hore u geysatay gobolka u geysatay baa dadku iska liqeeno iska bataqaana ilaahay ka baryan in ilaahay wax qabo qasiyo ilaahay noo bataqana waa uga soo bataqana waa wax waasiyey ma sha Allah macni boora ma maanta iyo 2019 kii isku eegiin magaalo wal oo Soomaaliyeed 2019 kii sidee ahayd magaalo wal oo Soomaaliyeed 2019 kii sidee ahayd dadka reer awdal baa dhistay gobolka awdal reer awdal baa boora ma dhistay iyaga dhistay iyaga horumarka keenay dhuqurbajoog iyo qolqolsoog baa waxa keentay waxa dhisma ka socday iyo waxa laga shaqeynayay wax guriga ka socda baa waxa bataqalaamiyo ka socda baa dadka reer awdal baa isku tashada oo sameystay haday iskuul noqoto haday jaamacad noqoto iyo haday wax walba noqotaba laakiin wax argaysi u sameysay isaga joogay muxuu uga tagay bal maanta mashruuc la taaban karo inta uu daahir ayaa la joogay hal mashruuc oo la taaban karo oo gobolka laga qabtay ma jiro xataa maanta oo ay loo madaxweyne ka dambeeyeen wax la taaban karo oo gobolka laga qabtay ma jirto waxa heeduhu qabtay haddii la xisaabsanayo ma taqaanaanta oo hoyoonteed iyo lagu dhisay waxa gaalada u dhisay haddii la xisaabinayo de waa arrin kale oo gobol walba waa dhigaydo waa dhisaan laakiin dadka reer awdal baa dhistay daahir waxa leenahay marka daahirow in ku dhibaato ku filan dadka reer awdal waad u geysatay waa ina ka cafiyeen oo waa kuwa kusoo dhaweynaya weli maantana inaad ugu darto oo siiyaha maraacisoo tiraahdi oromo iyo tigray baan rabaa maxaan ku dhahay Itoobiya baan rabaa inaan gobolka loo gacan geliyo loo gacan gelin maayo lagaana yeeli maayo maxaan ku dhahay ummada reer awdalna maanta way toostay shacabka reer awdal haddaad dad aamusan oo aad meel ku soo urursatay dadkaasina waliba dad la soo xilay weey oo su'aal la xitaa loo ogolayn marka intaasan ku soo koobaya bal iminka waa soo gali doonaa waanu salaamaya wayahay aad baad umaadsan tahay waxaan iminka u yeeri doonaa marwe basre jirdashil ama eedo basre jirdashil eedo soo dhawow bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah mahad ilaahay baalato hor iyo tu dambaba mahadda labaadna waxaan u celinaynaa Aira TV iyo Faisal Abrone oo na siiyey fursadan qaariga ah inaan ra'yigayaga ka dhiibano wixii shalay ka dhacay magaalada Boorame runtii mudana daahir riyaale kaahin waa walaalkay waa inadeerkay yacni waxa la wax dhibahoon isaga shaqsigiisa u qabaa ma jiro laakiin waxa dhibaato ah runtii ana wax laga xishoodo adiga oo weyn adigoo ilaahay mutaqaana halkii ugu sareysay bili aadan gaadhay kaasoo dhigay
adigoo halka joogay aan waxa la waxad umadaadan ku soo biirisay anay jirin runtii waxa calool xanuun weyn ah maalintii lagu laayay dila iyo maxa la yiraahdo kala bay dhixdooda afarta nin ee ree awdo lagu laayay daahir riyaal madaxweynu ahaa wallahi waxaan sugayay inuu noo soo diro taxi waxaan joogay magaalada boorama noomuna quurin inuu taxi noo soo diro oo umadii dadka laga dilay oo taxi u soo diru yiraahdo sabir iyo iiman saadiqa allah idinka siiyo in badan baan raadiyay wiig dhan baan ku daba jiray madaxweynihii ma soo hadlay taxi umadda ma soo siiyay uu noo quuri waayey marka runta ah ma cabsi bay ka ahayd ma doqonimay ka ahayd allahu yaclamta anigu kama jawaabi karo laakiin anigu shaqsigayga waxaan isiri uun kursi ku eegasho iyay ka ahayd inuu kursigiisa ilaashado inta uu meesha ka tegayo marka waxa weeye wax badan baan ogahay anigu asarda markaanu ahaynanu dariiqa bilownay u dhexeeya jidka boorama iyo hargeysa maanta isku xidha ee magaalada boorama runtii maanta magaalo ka dhigay ee meel walba looga yimaado hadday ciid noqoto hadday mataqaan wiikanka inagu waxaan ku sheegna ay noqoto jimcihii iyo khamiista ummadaha muslimka ee dhulkaa degan oo dhan baa yimaada waxaana fududeeyay in la yimaado dariiqaas ay ahayd waxa weeyaan ninkii guddoomiye ka ahaa professor xasan cali cismaan maanta wuu nool yahay maraykan buu ku nool yahay saddex goor buu riyaalo u tegey saddexdii goorba isagoo maran ayuu ka soo baxay xafiiskiisa laba gooroo xafiiskiisa ah iyo mar xaafadiisa ah waxa weeyaan waxba lagama sheegin tolnimaa laga raacay dariiqa isku xidho boorama iyo maxaa la yidhaahdaa hargeysa waxaan mahad uga celinayaa wuxuu yidhi ilaahay man laa yashkuru naas lan yashkur allah waxaan uga celinayaa madaxweynihii ka dambeeyey ee siiraanyo annagoo ku sugan meesha la yidhaah goraya cawl ayuu wuxuu noo joojiyey gaadhigiisii isagoo ku socda boorama waxaan u weydiiyey guddoomiyaha waqtigaa dariiqa ka ahaa mataqaan heerka professor xasan cali cismaan imisa idiin haray sideed kilomitr iyo bar baan inagu markaa joognay dariiquna 42 buu ahaa 16 kale isagaa kafaalo qaaday oo dhisay marka waxaan leenahay yacni taana maanaan sheegin runtii maanta waxay iga keentay yacni inuu walaalkay intuu isa soo taaga meel isagoo madaxweyne ahaa muddo 8 ah oon waddankiisa waxba ka qaban markii xataa baahi loogu tegayna aan ka jawaabin inuu haddana maanta qurba jooga iyo ummadda ree awdal ee iyagu wax qabsaday ee iyagu wax samaystay ee iyagu wax dhistay inuu maanta yidhaahdo bishaaro weyn baan idiin sidaa mataqaanaa somaliland baa idin soo siisay $1 million runtii waxa wax laga xishooda ah $1 million iyo dekadda la dhisaya annaga waxa nooga muhiimsan dariiqa jabuuti ee isku xidha boorama waa la bilaabay baa la yidhi 100 goor baa dhagax la dhigay haddana waxa la yidhi khadkaba waa laga saaray waanu og yahay daahir riyaale waxyaabaha inuu ka soo dacwiya ay ahayd haddii loo yeedhay oo la yidhi kaalayo tolka waxa weeyaan nacnaca u gee anigu $1 million baa anigu nacnac baan u arkaa basre jagda haddaan ahay waxa weeyaan inuu yidhaabay ahayd nacnaca waan geyne laakiin waxa weeyaan wixii ka horreeyay aad ku ballan qaadeen hadday soomaalilaannimadu sax tahay haddii wax la wada leeyahay haddii wax la wada qabsanayo wixii ka horreeyay aad ku ballan qaadeen fuliya aniguna nacnacanaan ka dabageyn doonaa insha allahu raxmaan yacni waxa weeyaan haddaad adigoo weyn oo ilaahay cimri ku gaadhsiiyey caqli ku siiyey cilmi ku siiyey aad mar walba waxa lagu soo dhiibo un ku hadasho runtii ma jecli walaalkayna naflagaadeeya laakiin waa waxyaabaha runtii aad looga xumaado marka waxaan leeyahay haddaan qurba joog jirin boorama ma qurux badnaateen marka xaqiiqada la doono waayo xaqiiqada aniga og bisha kowdeeda dahabshiil iyo amal iyo tawakal waxa weeyaan meel laga joogsada lama helo ummaddu halkaasay biil ka qaadataa ka jaamicadda laga bixinayo kama taqaanaa biilka caadigaa laga bixinayo aqallada quruxda badan ee uu maanta ku sheegayana qurba joog baa iskale ilaahay khayr badan ha siiyo ummadda ku qurba joogiyo ku guda joogaba danteennana allah ayna tuso waxa weeyaan hadalka dee waa la isdaba joogaa oo haddaan iska kululaado waan sii wadi doonaa waan kusoo noqon doonaa insha allahu raxmaan laakiin walaalkay waxaan leeyahay walaalkayow waxa weeyaan waqti baad joogtaa waqtigii cibaadadaad joogtaa marka anigu waxaan ku odhan lahaa ka walaal ahaan ka inaadeer ahaan iska cibaadayso laakiin dhallinyarta
دون يسأينا وحسكب الدشوا أي نلاشوا ده وحكب الدشوا ولا الكيو اللو جوين بان لي هاي وانكب هاي إن شاء الله ونقصون نقوم دونا هاد بعض ما أصنت هاي الدبصرة قرأ مبسيه ونقصون نقوم دونا مروة صفرة صفية إسماعيل باني مكوي من إياه مروة صفية كلي هذا الكو ونمبلن بوجي دي أديكو هالكاسي محاكا قصوا بحي هذا الكي هالكا كييري لعقتي ودائر ريالكوب يريوان سيدا qaabkii uu soo bandhigay bulshadii meesha fadhiday dhalinyaradii wadanka deganay ee wada gadooday arta ka gadooday soo dhawow sidee baa arta diguna ah assalamu alaykum adaadiyad baad u mahadsantahay aadiyad baan kugu mahadnaqayna inaad waqtigan wanaagsan iyo hadalkan muhiimka ah ee maanta ina fasaynaya aad naga wareysato fursad aan siiso waxaan salaamayaa iyagana maxay heeday marti sharafteedu inaad joogta oo basra jirde iyo Cumar Ismaaciil oo iyaguna ka soo qayb galay Ilaahay bay u mahadiyay mahadisa kurkiisa tahay alxamdulillaah waqtigan Ilaahay bay nagu simay horta wixii dhacaba inaan alxamdulillaah nidaano weeyaan waxa edayga soo baxay waayabkii oo wax laga yaabo weeyaan horta anigu khibrada iyo maxay de reference ka ma hayay basra hayso dusha se waas wax fiican inaan maqlo Cumar iyo Basraba laakiin anuu xun baan ka ahay halkan qof u dhiran tolkeed iyo dadkeega iska dhibaateysan waxyaabaha ay Basra af ku dhufatay mid aanan ka qayb gelin haday tahay asarda haday tahay jaamacad haday tahay wax kasta qofka u horeysan ha meel kasta jaamacadda amudeed arkaysan dadkii bilaabay baan hayna xafladihii u horeeyay ugu sameeyay wadanka Imaaraadka asarda yani wax weyn baan ka qabanay waxa kaloo aan ka qabanay arda oo wali alaankana la hubin inkastoo suldaan xalay hadlay oo dadkii aan arda waday ee maamulayay oo shaki bixiyay oo yiri dadkaasi shaqo kuma lahayn arinta hadan halka ka boodo oo aan ku noqdo ninka madaxweynaha ee walaalkeena daahir reale aniga waxa ila egtahay waa mashaakilka adduunka ina haysta mararka qaar waxaan idaada dadkan maxaa la soo siiya yani waa dad fikiraya madaxweynu soo aha waa nin cimri jooga maanta cimri tagi ceeb lagu masagootiyo waa nin isaga iyo kuwa kale badaneba waa dad aan ka filayno maanta inay wax ka bedelaan hadii aanay xitaa ra'yiga ahayn aan war ismaamulo oo aan kaliyeen ismaamulo oo aan dad noqono hadii aanay taa ogolayn calaaqal in ay yani afkooga ka haystaan ama wuxuu qabtaan dadka baahan maanta ee ay ag joogan waxyaabaha socda ee maanta dhulki ka socda ama dhibaatooyinka ka jira ee ay gaajo u horeeyso maxay heeday shaqal aani ee u horey ay ku xigta maxay heeday caafimaad la'aani waxa iyo waxyaabahi hore maanta u guilt ka feel gareynayo islaaha qofka bilaadankii markuu wax noqdo markuu waxba qaban waayo oo dadkiisii og yahay ilaan ma indhale ee daahir indiyo degamala waana nin aqli leh oo deewa waxa uu madaxweynaha ku noqday laakiin uu og yahay waxa la yiri fulabaalida xantii ma mooga inuu ogaado wixii uu sameeyay iyo wadankiisa halkuu gaarsiiyay yani dalkii state-kii uu dhashay yaasin Soomaaliland hagaajiya kaba soo qaad way fiican tahay laakiin dalkii uu dhashay waxda uu sheegan karaa ma jirto wuxuu qabtayna ma jirto sida Basra way taabanaysa markay leedahay yani wuxuu noo quuri waayay maanta xitaa tacsi inamadi halka murqooga la jareey lagu tusayay in aanad waxba ahayn rag baa murqooga saa loo jareey oo lagu gowracay qaar baa laga qaaday ba saantabo laga yani wax loo geeyay lagu sameeyay hadduuna xitaa ka dhiidhiin waxba ka qaban waayo inuu dadka u yimaado uu tacseeyo waa wax meesha taala markaan lay fula xantii ma mooga daahir wuxuu sameeyay oo wadankan ku sameeyay wuu ogyahay laakiin dadka gadagursi waa dad nasaba waa dad ilbaxa waa dad diin leh waa dad wanaagsan oo iska ilooba yacni waa la iloobayaa waa la saamaxayaa laakiin waxa la yidhi you can forgive but you never forget annaga iyagana xitaa wareysiyo badan lagu yiri oo muxuu daahirka in reyaalaba u qabtay waxaanu nidi dee wuxuu simayay dadka aniga haytii Cali Xaraar mar wareysinayay iyo dad kale badan oo yiraada si aan u maldaxno ceebta
iyo xumaanta uu geystay maxay hayday dalkiisa waxa la yaab leh nimanka waaweyn yaani xagaalay naga maray miyeynu maranahay miyeynu falanahay maanta waxa arkaysa diriciyadii aan islahayn dadkii waaweynaan lahayn ama diinaha lahaadaan ama professor ahaadaan ama doctor ahaadaan ama waxay doonaan ha ahaadaan maanta wadankan enough is enough 33 sano ayaa la soo baabiyay oo wax kasta lagu sameeyay laakiin cala aqal inay u naxaan ama ay gartaan waxay sameeyaan warshalay hadaan u qaldan ilaahay baan qaldamine maanta waan ka soo noqonayna maanta maxaanu idin la qabanna haddii xitaa aaminsan yihiin Soomaalidiidka soo diranaysa ay u shaqeeyaan ay horgalayaasha u yihiin waxay oran lahaayeen waxa inaga tusi lahaayeen waxa faa'iideynu ku qabno deetana waxa dhici lahayd compare and contrast la miisaamo oo la yiraahdo war malaha waxba bi sheegayaano de maxayday aan asab aanaynu ogeyn bayagu ogihiin bal aan ka wardoona in baaba idin ku raaci lahaydba laakiin adigoon waxba ka sheegayn oon haddana amar lagu soo siiyay rageeni waaweyna in qaataan oo ay loo hor yimaadaan dad masaakiina oo baahan ama in ay sameystaan oo wuxoogaagay siiyaan ba ku filan yahay si ay u dhageystaan oo dhageystayaal u noqdaan waa ayan darada u weyn weey inay fahmi waayaan qaladaadkay ka galeen state-keena ama yaani gobolka awdal oo ay yiraahdaan war kala jabaad sameeyseen dulinimaad sameeyseen bahdilnimaad qaadateen xumaantaan ka sameeyay waan ka soo noqonaynaa nasaamax oo aanay u qaadan waxa yiraahdaan Mareykanku don't insult my intelligence qofka bil'aadanka aad intelligence-kiisa caaysa markaad leedahay million baan idin sidaa xamar waxba idin kama waxba kama socdaan maxay hayday maanta jannaynu ku jirnaa hadii markaa taan kala qaado It's ridiculous markaan horta u fiirsado laakiin hadaayban kuuba jawaabo walaalkayo horta million sida ay bisra jibr sheegtay de waa nacna wax hal xuku filay ma jirto besides million ku tamandaleeda laga qaada 1 million 120 million baa laga qaada gobolka awda sanad kasta meel ay marta iyo waxay u qabtaan lama yaqaano so million kaad haysa waa million key xitaa aanan cashuurtaba oran waa million key 3 million iyo 700 baa la siiyay dadkii maxayday duufaanku ku dhacay area-da Dibirweyn iyo wali lama hayo lacagtaasi waa wuxoogii uu hadda dad uu soo qaadato iyo hadii lagu yiri u geeba laakiin waa iyo qofka fuulka ka yani wax ku falaya million ka sido dadku maanta dadkii shalay maaha way jeesteen marka mid waata had leedahay daara la dhiseena de anaga dhisana dadka qurba joogta dhistay adu ma Soomaaliland oo Soomaali diid ku may dhisin inamadii aan jaamacadii aanu dhisnay 1990 oo aanay cidina dhaqaaqin oo yaani fikirka ay reer awdal keenan ayaa maanta xitaa ku dhalay meelaha graduate garoobay meel la meel ay tagaana ma hayaan islaantiirada tamandada iibinaysay ama tukan yar lahayd ama bacsharad yar lahayd ayay wali hoos joogaan amma badaha bay ku dhamaadeenba oo maalin kasta waxaanu ururinaa lacag ma gafaahib il haysta taadlaad hay misalan boorama de quruxdeedana quruxda dadka laba soo saaray oo waliba legal is ay u dhistaan la ama meel ay la tagaan waa nasiib darro weyn waa nasiib darro weyn keenay u weyna ee wax laga filayay ee laga sugeeyay apology ee laga sugeeyay inuu yiraado war maanta maxaan idin qabtaa taasi waa mid waxa kala atiin intiin halka ay manaysay ku soo noqnoqonaysa wad bahdilantiin way waxad ku bedelan ninkii shalayta kulaha aan anagu ka xanaaqinay ku soo baxayne war waxan ma hubaa iyo diliin baa lagu ayaa wax lagaga dhigaya war waxan deengad baan kaga soo saaraya meesha cid kale loo leeyay ma jirto adiga ahayn cid kale loo leeyay adiga iyo qeyrka ku waree oo daleen maanta khasaaraha aan wax la waxay ku filan yiin anay jiray haddii sheekhiin haddii shariifiin waxa la waxay ku filan yihiin ma jirto halkaan ka dhinsanahay iyo halkaan ka duulownay waa idinka ilaaha weyna waahid ka haydin caawiyo waxa la waxan sameeynaa ma garanay laakiin waxaanu sameeyneynaa maanta awdal state movement isma taagis
إلا ما أنت تان كده بينه أو أن دلنيير تان ما أنت سلعة ذي أكيد صدق قارب محاضر مالين كوي كهريين وحلا وحش قفر على كويس دان نيجرين وبتكوجي وحسيانة نيجرين كي حلي قاعد الشينة شام عده دوبا كبا حي أول للد ده لو دتك قرب تشوك تلد ده ما أنت مال اللي ميرو تجي يعني نيجرين how dare you إن إسلسو هرتاك تدتك 1 million باندين حيا سيدي بادو أوران كرتا عددك مسكح دودة ينتلي جنسكو غادو عيبين كرتا حدا دادو حشون ويدو دو حبيسكو فلو ويدي والله وحويان وقتكو time will tell okay. time ka اياك إذن تو سيدوانا وحاد المحاي هيدي ودياشي نيوا ويناو يو عد سمينيسان عدكو سمينيسان دني يرتيني عدكو سمينيسان دولكيني وردول باد هيستان مانتا ديسان كرتان dulka dul ugu qurux badan ee bad iyo bir iyo buur labaad haystaan dahab iyo diamond iyo emerald intuba ka buuxdo iyo saliidiba laakiin where is the beef islaam baa laga sheegay bir markuu nin madaxweynuhu ordayay mandela baan maleen ha where is the beef macnihii madan yahay dad madan baad nin madanina waa kala soo galow galow la million baan idin haya soo nasiib darinteeda lagma سو عيل يو محيدي أتو أندمان إن ما هو إنك محيدي سدو دبنت أقنين يو وكل دي مانا يو إنك رأى أوضا ده إنت حداي إلا أن قد كقالو وانو يدي لك لينا وقاعدة سداد إذن كوبا أدمان تقبه دي ليسان ددكيني إيو عرورتيني إي آنا إذن عدنا أغن حين أدن قطين عرقي دشي سعوني idin kana wala idin ka dabaymayno ogaada maanta dhalinyartu way ogtahay ka u yar ee dhowr 15 jira ayaa maanta ku dhageysanayo kugu qoslaya cid kale iska daayo waaba ku jaamacad ka baxay maanta wala idin ogyahay hala soo shirtagi waxan waxaad la soo shirtagtay waa wax laga yaayaqsoodo waa wax laga tiiraayoodo waa wax taa magacaadna la wadaagtaana dhibayo waa nasiib darade maxaa la idin sameeyay wayna haysta laakiin waa laga kici oo dhalinyartu maanta way gacsantahay meel kasto joogtaan waxaan leeyahay dhalinyarta reer awdan hadal uu dambeeyay waxa dhageysanina war lacag waa la helaa laakiin integrity iyo sharaf iyo dhulkaaga oo xurriyad u tahay waydin ka arkay maanta maxay hayday reer qaatumo war lama helo maanta waxaynu haysanayn wax ka dhigan karna iyadoo dawladina ina aqoonsan inna goon Soomaali diid dabada kaga jirin oo 4 horgal ee aan yaani ataabaya ee naf lahayn ee inta dabada laga soo dhirbaaxa leeyahay orda hortago waxa uu sheega waa nacasnimada adduunka ugu weyn dhicimaysa taasi waree awdalo dadaala war maanta page kaleena ku wada joogna kuwa Yurub aan la soconna kuwa Afrika aan wada soconna kuwa Carabta aan wada soconna is a matter of time and dulkeenu helo odayadana aan iska hor qaadno marka waxa weeyaan wanaagashiga wanaaga iman quruxda iman durta boo idinka halkay maanta maxay hayday ciidi reer qaatumo teenuna way ku xigtaa haniyad jabina laakiin waxa deen weydeed hore u wado waa lagu liibaanay aan iska rab galo qof yar iyo qof weyn waxana aan iska qabanno أدبن إذن سلام يا وانه عبد الرحيم أفيان سودو برنامج كا كلي والله صعطاء حالات دك صعطاء قبل كي أيو أرين تاينو كهل لينو سودو دكتورة ما شاء الله والسلام يا ابن غالي مش كتيرة قامي قدومي حيك قول هذا يتفترى قلبي تي في يعديكو أبرونا يودو انتر دمانتي بواني السلام السلام الله عليكم كل يدي واحد ميشا كل كدعي وحوي يعني واحد وذا سويني ان كدور قبني منا أها ما عرقتي واحدة أنا يقولون يمكن ما عرقتي لكن واحد كتحسي ذيني يدقها ومد الصومالية وحي مقلي ميشا العقي هاي وحوي يعني سيد عيال كما عرقتي لسيحين يرى أوضل كمي حشور رقا واوين ذاتك مدكر كهاي ميش جوغي كمي حشور لكن واحا ايان در راح فردقي سيني ميش على فردي انيكا افر يتمنك السنبا دي فرحاتك كو اهاي انجريسك وايو قفك بلا ادن كي مركو بير بير تو حدو
كنا شودا أما ما أردت دوكس دا قروح بيرتا سكا بحدا بور مو كنو لاكر وين الريالي وكعر روح تجي مقرني سوطوا سوى دبور مجل إشتو لكن وحسقو قبل ما تينو يمادو وهذا الكيسيس كالا حدو يولي هذو بشارة ني وضع بشارة مي هولي سيراي ماش عدك حدق مينا حي تنساك موسى قضا يمينا حي وضا دي مي وقول يتبن سؤالوت با أمد كتحقو حيسة وحكا دحقو حيا انتاسو هقر داما كتحقو حيسة عدوكو جوابتانا حيسة وحلو جوابانا وحرق يعبرين انتو قربها جوكتين ووضا ساقدين وحبا قبسن قبل كوك وحبا ترين ون اقنا هنا بقول كيف ساقالي ساقاش وحا حتى وحوي مسيريدا لغو شيقة وحي شحادان يهين قربها العكتا لقدر مركا قرطا هوشا سوا هوشا دي وحا ما انتو دوي دي وحال دي ربايبان هورتيسيا هادلنا وحنر ان ريالو حسوا وضع دقون تيميشن مركو هورب دي لصوت درسة دي وحي لقر تقاني قولياش لتقان وحا اللي يري موسى يري ميل باندسينا انتو بولي يري marka waxaan sheegayaa ummada gudaha bulsho waxaan sheegayaa Soomaali ninkastaa wuxuu ku noolaanayay gacmiisa ku qaad Soomaali dhirigi wax weyn cuntada ku karsanay gacantisa ku sameystay marka iniga waxaan liga rabaa dima cuntada waxaan lagu soo karin hargeysa mise wax ku karsanaysan gobolkiin taas laga rabaa si aad u noolaanayseen maanta wax weeyaan walaa muqdisho inihiin walaa meel kale inihiin iniga isku hayo marka مدح كلا شيء جانية. بالرجل حمر تجي واحد سعودي قبل بوس سعودي هنا واحد نقدان. أوكي. إن اللهم صل على محمد. إن ما دام قبل أي سعودي هنا سميستان أظن حد سعودي مرك. سألت ماشة تلاواتها. هدول هاي كرو يهاي. مرلين وين ليش شو قا ونقصون قطونا. وياه أدبل ما صوتهاي أفيان أدبل ما صوتهاي. قد بس وقت صار هنا سو قلان رنتي إنه. waa ay tuuray abay leedahay faysal oo deeqa qofka soo galayo waa inuu qalinka si toos ah u soo galo si aanu u fahanno qofka uu yahay umar soo dhawo umar ismaaciil gabay baa wuxuu ahaa aqli laga dhig hortay la sii awday baan ku adimaaya horta niman kan horgalayaasha waa niman maxaan ku raadayay niman kan horgalayaasha horta waa niman dhigtooda la sii awday oo dhigteen hortay loogu horeeyay cid kala dhigta maasha cid kala ku intifaacda cid kale wuxu qabata laakiin shacabka reer awdal dhigta reer maxaan ku raa niman halka u jooge ka soo shaqeeya waxay u taraan ma jirto waa horgalaha la soo dirayo ee leeyahay waxa samee yani qofka bilaalanka ay marka wax loo dirayo waa inuu miisaamo wax loo dhiibayo daayir reale iska muusan miisaamin iska muusan shaandaynin wixii loo dhiibay ayaan ka dhalay hada en daayir reale marra iska muusan ma dhalay haw qofka leeyla wata en muqaal kaaga lama arko fadlan kaamiradaada fur kaamiradaada way xiran tahay okay ku soo umar en madana daayir yar kaahin en iska muusan miisaamin wixii ma taa meesha ka aloo wixii loo soo dhiibay iska muusaamin ma waranin war waxan lay dhiibaya maxay ma taqaana naami jike ee keen karta in lagu xuhaanin soo maray madaxweyne oo meesha soo xukumay en golihiisa wasiirada iyo waxa meesha jooga haday xitaa waxan sheegana ilaadaan ee madaxweynaha anaga wada soconaa maamulka la fariisanay waxaas uu maamulkiisa asu noo asu leeyahay oo wax la gartay oo dadku way baa aqbali lahayn qaar baa dadka dhageysan lahaa baa anigu dadka dhageysanay meeyii argeysa waxa laga soo laaqlaaqo waa been iyo waxaan ku raa propagan iyo waxaan ku raa dadka in la seexiyo horaan uga hadalnay daayir reer waxa loo keenan in ilmada umada uu ku mudo oo la seexiyo dadku seexdan laakiin shacabka reer awdal ma seexanayaan way ogaadeen maanta horgale wuxuu yahay maanta way ogihiin
dan yaradu way ogtahay cid maanta maalooranayo een daayr riyala malab soo wada oo janno wada waxa uu leeyahay bishaara wada bishaara 10 bishaara ka horeeyay hadiis baa wuxuu ahaa ama nabi qof mu'mina god laba jeer lagama wada qaniino qof muslimina god laba jeer lagama wada qaniino imisa jeer baa riya awda been loola yimiday oo dhageysteen imisa jeer baa riya awda loola yimiday bishaaro oo dhageysteen imisa jeer baa riya awda lagu qudbaday dariiq la dhisaya erbood baa la dhisaya dikad baa la dhisaya ee maxaan saami qaybsa la sameynaya ma imisa jeer baa waxa loola yimiday heera awda waa ka ilbaxeen een jogojogada loo tuuri jiray way dhamaatay maanta waxaan leenahay shacab garay awdal waa isku duuban yihiin gudaha iyo dibadda dhulkana ilaahay idinkiis waa laga xoreyn doonaa waana laga saari doonaa canaasiirtan iyo waxan een hadii qurbajoogta dadku ay cambaareenayaan oo ilaahay qurbajoogta oo shacab garay awdal een oo qurbajoogta cambaareenayaan oo maalin walba leeyahay qurbajoog baa waxa sameeyay qurbajoogta waa taala sheegayo ee safka lagu jiro maxaa xawalada haday 3 bilood oo kaliya taa joojiyaan lacagaha loo diray gudaha waa la soo bixi lahaa dadku way soo gaal lahaa yaraki taagin badanka ogaan lahayn nimanka madaxda u sheeganaya waa lagu qabaami lahaa maanta laakiin maxaan ku raadaa dulqaadka iyo maxaan ku raadaa ixtiraamka iyo riximka xeedinta riximka oo dadka reer aad oo qurbajoogtoodu ay aad u dalinayaan ba keentay in maalin walba iyagoo saa loo cambaareynayo la caalanaya dad lacag loo diro marka ayaan ba iman doonta waxaasi ay go'aan marka waan ku soo dhaqan doonaa maalay markaasi maalmihii wacnaa waalay way soo socdaan arinta reer aad waa kugu soo noqon doona Cumar qofka Leila wata fadlan mar kale ku celinaya muuqaalkaaga lama arkayo kaamirada ka xiran marka kaamirada fur si muuqaalkaaga loo arko line-ka waad ku jirtaa laakiin kaamiradaada lama arko qofka Leila wata sidoo kale qofka Nimca wata kaamiradaada way xiran tahay okay waa yahay waxa go'lo inuu soo biiray hoggaamiyaha labaad maamulka dhaqaaqa Awd State Xaaj Jobsiye adalmad maqlisaa waana din maqlayaa ma maqlaysan ah si wanaagsan baa lagu maqlayaa gudub haddaad gudub u dhigi karayso taleefankaaga adigoo maatsan ah okay yar sugba ah dad gudub u dhigi karayso rotation ka taabo wadana gudub ka dhig waa hagaag hadda sax maye waa sax weeyaan ku soo cadar ku soco ku soo dhawaa barnaamijka kulli lagu sheegmay waa la socotaa xaaladda magaalada Boorama ka dhacday maamulkii madaxweynihii hore ee maamulka Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin hadalkiisii iyo guud ahaan gobolka waxaa kaloo aad iyo aad dadka oo darasada siyaasadda ay ka hadlayaan is afgaradkii heshiiskii badda Itoobiya iyo maamulka Soomaaliland la baxay oo shaar kale loo soo gashay inay arrintan tahay ku soo dhawaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله كل اللي وحان كعدل دارنا يا ونذكر علي قلنا يا إن كصوت هني مركا أنا إيو قامي علي بحر إيو قامي لباد سليمان إبراهيم عمرنا وحن وشربان وقولت شبوتي وقولت شرني مركا مركا محو حساسا إذا كدا هني مركا سليمان ما ودر تاني يا علي بحر إيو محو استريمكا waa loo diray ha salaamaan waan ismaqalnay laakiin cali bahar ismaan maqal salaamaan waa hor daartay marka ku soo cadano marka waa yahay muxuu ahaa de hawshan muxuu ahaa hawl laga wada dhareegsan yahay oo la wada daawaday oo muxuu ahaa de si wanaagsan loo wada dhageystay weey hawsha muxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyaale oo gobolka awdal ka soo jeeda muxuu ahaa uu ka dhawaajiyay Boorama la yimid marka kulli arrin la yaab la weeyey run ahaantii marka anigu waxaan oran lahaa intaanan u gudbin yacni kaambeynka uu muxuu ahaa Daahir Riyaale wakiilka kaga yahay yacni ninka Hargeysa muxuu ahaa ee horjoogaha u ah ee uu awda la yimiday ee kaambeyn kulmiye ah inta muxuu ahaa yacni ka sokow ee waxyaabaha uu muxuu ahaa shirka ka sheegay uunbaa u baahan in la taataabto marka yani reer awdalna muxuu ahaa yani maartay intii aan way fahamsan yihiin oo runtii markaad yani madasha markaad eegto aad u fiirsato madasha dadka fadhiyay body language-kooda markaad eegto yani cid raali ka ahayd meesha khasab uun bay muxuu iskaga fadhiyeen cunto loogu yeeray cid raali ka ahayd waxa uu Daahir ku hadlayay ma jirin
مركا دادك او فيرسطو اما اد محوها اخريضو محوها وجودو انتا صديعا انكا قدبو وحوي مدحوينها محوها رنتي وانكا حماهي ميل آن انكا فيلينين ايوكو صودعي محوها مانتا ان محوها يعني موسى كامبين كل مية اسوا اديكسدو ريا اوضل محوها لغو سيحيو محوها ليلا ريا اوضل محوها ديبل داسد اسوا قراع يعني مارت هالكا اينو كسور دعو آد بان هر توقع حمايرون هانتي وحان وحادي آد لوقع حما دوي وحان محوها وان اران دونا محوها وحانو سو جيدين يساقا وحي وكو هاد ليبان اقلي يارون هانتي وحوي ريا اوضل وحان اشيقيا مدحوين الداهي الريال سيديت سنادود بو مدحوين كسواها محوها سومالي لان سدح سنادود نوحو كسواها مدحوين كحيقي كوب ايو طبان سنادود قرون كمحوها بورما مدسي كريه ميسا مدسي كريه مدحوين وها مدحوين كحيقين بوها مدسي كريه ميسا مدسي كريه جوابتو اينا عدا هايبانو مالايني ما السمينين دكدة وهذا محوها يعني كامبين كوجل يو موسى أكو كامبين كرينا يو وسمين كري يسديت سنة ضوض يسد محوها سنة ضوض ومحوها مدحون كحجينا يسديت سنة ضوض ويسقو قلنكا مديدة داب كيدا هي دكدة هدور ربعين ورديسو هل مليون نمو وين هل كمليون ما أنت ولي هاي موسى يعني موسى كياني ولي هاي كبدن بوهلي يي دكدة وده ما يستري كري يي ورديس كري يي لكن ده مدرسين. مركا سقوا سديت سنادود من الحوينا هذا كده أوضل لو هي كده سواي. موسى ما أنت كده سيا. محوها وح عقلك محوها يعني بن آدم كعيقوا. وح عقلك أقانتا هي محوها كرشاد عيقوا أوي. تاسوا تاوي. مركا أنت هك سو جدبو. وحوي أنت عن هذا أخذ واقعي يوحن ولي مدي. ya waxba ka horeeya oo meesha yaala oo muxuu aha sida dharaartaas u cad oo wax la dafiri kara iyo wax muxuu aha indhaha laga lalin kara aan midnaba ahayn maxaa yaala koow waxa yaala wax weey ugaaskiisi ayaa boorama habad lagaga saaray oo lagu horjoogsaday yaani tiisun baan gelin kabaha lagala baxay habad baa lagala daalay ilaa yoomuna hada wax alla wuxuu ka yiri iyo wuxu kaga hadlay midna ma jirto uu yimiday muusa u yeedhay hargeys uu yimiday anigu ma filayn yani muusa u yeedhay ma filayn ay xataa muxuu ahaade reerkaas muxuu ahaayeen meesha haysta ay muxuu aha ku dhawaaqayeen muusa u yeedhayda ma filayn inuu muusa u yeedhay inuu desidu awalba uu yimay jiray iskaga yimiday laakiin waan arkay in la kala boobay sidii awal muxuu aha CIB ga iyo qolka muxuu aha madarka inu ku hadli karo muxuu aha looga xidhanay looga ma xidhanine waa la kala boobayay muxuu aha danba laga laha danta laga lahaana tan bay ahayd imka soo baxday arintii ugaasku de way taagan tahay wali muxuu aha halkeegi bay joogtaa habadii buu ku maqan yahay muxuu ka yiri daahir waa ugaaskiisi madaxweynu ka noqday Soomaaliland madaxweynu ku xigeen buu ka noqday muxuu ka yiri haduu daba joogay haduu guda joogay haduu maanta yimid wax uu ka yiri oo la hayo oo uu ree awdal u sheegay ma la hayaa mayow number 2 MOU Muuse iyo ay wada galeen muxuu ahaayeen MOU ay Muuse ah maglan ha ku soo hallo way salaam salaad diba joogtaan waan baxayaa waa hagaag waan ku fasaxaynaa ido ana la ku siiyo Hello. marka waxa weeyeen mahashi muxuu aha muuse iyo ya sheekh telefoon baa raaxada iga qaaday waa telefoonaa igu soo dhacay ya aqabani ama qabanayee marka
MOU-gi meesha yaalay ee muxuu ahaa raa awdal sidee uga kaceen iyo sidee uga mudaharaadeen la wada oga raa awdal buu yimid halkay ku dambeysay iyo halkay marayso wax ma ka sheegay wi yani waxaan u la yimiday iyo waxa meesha yaala aad bay u kala fog yihiin marka halo walgu maqlayaa ku soo ari ari may maqlay saana deer walgu maqlayaa mudana walgu maqlayaa ku soo كاميرادانو كحرينيين مركا رنتي كسوع دكتورة ها بسم الله الرحمن الرحيم اين واسو نقضى فلي غير من مغلى سايمكا يا ها دادي مغلى يسان والغ مغلى يا سعو وات والغ مغلى يا واي اي ام او يو جي مخوها موسى ومخوها لا دونتي ابي احمد مخو هي هلكا او دنبيه هلكا كو دنبيه iyo waxa uu muxuu aha maanta yahay iyo muuse wuxuu ka soo faray muxuu aha daahir ree awdal muxuu uga keenay muxuu uga sheegay waxba marka intaan la gaarin de campaignka kulmiye ee muuse uu muxuu aha daahir oo madaxweyne Soomaaliya dhaxdhaxaad ma aha maanta laakiin waxaan ka xumahay in uu yaani odaygu ku biiray oo ku soo dhacay meeshii muxuu aha yaani maaragtay been kumacaashka ree awdal ay muxuu aha muuse ugu shaqeynayeen oo kale ayuu ku soo dhacay halkii buu ku soo dhacay been kumacaash marka leeyahay way fahmaysaan baan u maleynay dadka u shaqeeya shaqaalaha ee muxuu aha yaan runta iyo beentu anay u kala soconayna beenta yaani muxuu aha beenta iska xalaashaday yaani halkii ay taagnaayeen iyo muuse siduu ugu shaqeysanayay buu ku soo dhacay oday marka waxaan oran lahaa waxa ka horeeya campaignka lug haya ad muuse ugu galeyso MOU gi lug haya u kula galay muuse ee uu ku iibinayay halka uu taagan yahay iyo waxaad ka tiri baa la rabaa inaad dadka ree awdal u sheegto odaga intaasan leh waxaan kaloo leeyahay ugaaskaagii xabada lagala daalay wuxuu ku dambeeyay halkuu yaalo iyo halka la dhigay iyo ciddan ad campaignka ugu jirtaa muxuu aha dee muxuu aha waxa ay ka damacsan tahay iyo waxa ay ka qabto isagana waa laga rabaa inaad dadka u sheegto labada qodobba waa muhiim arrintan muxuu aha yacni muusa hal milyan soo dhiibay war muuse waynu wada garanaynaa muuse lacag buu qaataa ee lacag ma bixiyo lacagta sida loo qaato u yaqaanaa laakiin sida loo bixiyo ma yaqaano waxana waxba kama jiraan warqad cad oo jeebka muxuu aha intaad gacanta geliso aad soo saarto oo haddana ku celiso waa fake waan ka xumahay run ahaantii waxay cay ku tahay caqliga dadka muxuu aha aqoonta leh iyo caqliga nidaamka maaliyadeed ee muxuu aha wax loo bixiyo ayay muxuu aha ku tahay yay ku tahay cay ku tahay run ahaantii waan ka baxayba waxaan umalaynayaa soo galaya waa lagu maqlayaa ku soco waa lagu maqlayaa telefoon baa ku soo galaya yeah okay gabagabadii barnaamijkeenu ku shaqaynaa waxaan doonaynaa inaan soo xorino barnaamijkeena runtii muddana waynu ku soo jirnay
دكتور عبد الرحيم كسولي وقلانت كي محاد كوبا قيسا ويحالكا كاقب حي وني هورت الدو حويان وحن يرمق لي تري قفكم مركو يروي نادو ان عيالكو اذيركو يحي عيالكي ساقبو يردق يستعموكت ايه نيك الريالة اللي قرادة لابد ويلة قرب عرقو اذيركو حاسا چنين كان ايه كلام ماشا وحلوغو شاك شاكو وحبو ماشا كي يقدومي اللي قرادة اسنمتا وحان قبا هورتو اينا سفي عان دبن قردين ان اضاقو دو حويان ان شخصيا دو حويان وانك يد ساو كشاكي حقامي كحيقينكو او دم قرن سا ان وحتر اسكداي ان قبلكا انو حلو تاقنا قبلكا او عقلدو ديو سلادين تود الله احترام او وحكال قويان ومرك دونان دم قرن سا برتايد هذو حن حدود ديو عربسيان ديقانين او وحي داعي قليان وحي قوينيان ما عرقت دي اللي يقان لما كون يسدح دي مركو قلي دور شده باوحو سمي بغول يطمن عاقل او كان لعاق بدو كوي لغو احترامي كو ابترسيني عاقل هذا ميش هورتو وحي كقل دميني برتاسه ديسكت داعي نبا ويل يرو انيقا بواي غير يحي با آدان الله يابي موقتا وحو كو قيمي داهر يالي وحو داهر يالي وا بوناك سنو هان تبادن عروفتي سوغتك لكن سيرا اودل قد بكرد ده هانتي ده لفتي وسيه كسوك الشي ده واما غحرا اودل بيحي القياستي وحو شقيستي اوتب عادي ميشفتو ده مركي ساقاشنكي وحو ودن كينو ساقاشنكي محوها وإريادان كحسوستو قد بديسي ساقاشنكي قال وضع الحي وانا كم عاسو وادي قد مارك تي يعني قاهرية وباريسي اغل لكي بسدي انجليس كبا انتبا مركا ساقاشنكي بابا رير كودا ميبا او ديارة دي چرين او جناسي چري odo hayra diin leey ma aragta oo barayo dhaxiyo in la laba dhigay markaysa ganacsiga oo haddii la ku roon yahay waraaq sidoo kale ma aragtay deeyin in laga shaqeysanay oo jawaabtiisa oo kale laga shaqeysanay marka waxaan qaba sagaashkiinan daani anagu marka sagaashka ku sheekeen iskuuladan haadirin burci hargeysa barbarana wala qaxi miyana daami sagaashki sagaashki baba iga quruf badnayd ba oo dadkii ku tabacnay marka intan maanta re doktor qali oo haw man maqlisa hoggaamiye doktor absiya man maqlisa man maqlisa ha walid maqliya ha walid maqliya ku jirta la socdo abarka sida oo la socdo oo lagu daawanaya qadka la socdo haye ku socdo doktor haye waxa ku soo gunaanadaya faisal abrono anuu waxa leeyahay war wax weeyaan biyo saacadada laga dhirka maanta wax weyn ree awdo hadii ay rabaan in ay deesida aan sheegay ay dad hoos joogaan cid ku qasbisa ma jirtay iyaga dooranaya dadka hoos tagaya barta markaas saacadda hoos horsanay hadii ay rabaan si ummada Soomaaliyeed u nooshayn u noolaadaan iyaga dooranaya oo gacmahooga wax ku qaadanaya ma jirto maanta cid u digdigleen karta u dowladeyn karta wayna dal isku wada arkay waana la isku wada arkay walis wada ma aragtay de in maxal oran jir walis wada dhidhimiye siyaasada meesha taalana de awl waxa la oran jiray in idaacada xira oo maxay ka xira oo wariyo u tagin maanta alxamdulillah rabbil alamin hadii adduunkiiba gacanteena ku jiro projectiga central bank ka baxa iyo ka world bank ka baxa iyo wax oo dhanba daqiiqadaaba la soo gelinood akhrinis waxa loogu talagalay gobolka waxa la sameeyay gobolka waxa loo ogol yahay gobolka marka liskooda maqal wal iskuuda jira raawdar waxaan leenahay waa inaad ka kortaan meesha inaad ka siimid haataan waxaan u baahanahay inaad qabsataan hoggaanka saxda ah ee maanta awdal matala wax weyn cala bixir hoggaamini taasa wax weyn inagu salaadeen ku xirmaysa siyaasadeen ku xirmaysa in lagu ixtiraamayo hadaa saali yelin miya sida nin in lagu soo diray waxa weeyaan la soco hadii aad tahay dhacdo in wax weyn gobolka awda lala sheekeysto lala sheekeysan ma ay shaqaale isna lala sheekeysan ma ay kasoo dirsaday baan hor fadhiisan laayna gobolka siga bax gobolkan furaha ka qaad iskaga tig intu dhigaag wax weyn nagu daada intaas ku soo gulaanudaya kulli waqtigi salaadina way joogta dhamaantu waan salaam yaa hoggaamiyaha iyo inta kale ku jira xubnoodba salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waad maasanta nooyo joog gool waan soo gulaanudayna eedo basra jirdashil ayaa lagu soo noqotay eedo gunaanadkii iyo baaqaaga ugu dambeeya muxuu yahay soo dhawow mar kale bismillaahir rahmaanir rahiim baaqayga aan u dirayo horta dhalinyarta ree awdal waxa weeyaan waxaan idin leeyahay hooyo
inagoo aad isku garanayna in badan kulanay qofka bilaa aadanka hadii madaxa laga qabsado noloshiisa kale kusoo iyo saxa doonaysan waa inaad samaysan dadka ilaahay baan ka hoos galeynaa wixii dani بسرعة. أدوح الملانة تلفون بايدا نسوق علي. أوكي. عمر سولو محاك كسو قلنا نديسا. بسم الله الرحمن الرحيم. مرة بعد وان السلام يا نمان. يوم مدى الصمالية شعب الرياض والستيد بميرة شوغن با. أدان قلنا ندكا سوق وضو واحن ليا هاي. نوحا هالقيسي. قعانتا يكو هاي سو. ما انتا هالقيسي لاقا سو. يقول قمور قلق الله لاقا يو. wax mustaqbalka dhalinyarada mustaqbalka gobolka mustaqbalka umada reer awdal ka turjumaya ma maadaama aanu ka turjumaynin qadiyad ka turjumaynin waraa ka turjumaynin oo ka turjumayo cid gaar ah oo turjumayo cid gaar ah oo mataqaana wax meel ma mustaqbalkaga meel marinayo demar hadana waxaas inaga danteena ahayn inaan ku daalama haba inaanu maanta ku daalno maaha waxaan mustaqbalkeena iyo waxaan danteenu ku jirin ku daalno maaha marka waxaan leeyahay anigu oo soo jeedinayaa shacabka reer awdal isteed meel kasta ay ku nool yihiin ba maanta maamul bay leeyihiin oo sheegay maxaan ku raayay doktor Cabdiraxiim oo gaamiye Cali Bahar ba maanta hoggaanka u haya oo garwadeenka dhaqaaqa maamulka awdal isteed war haddaynaan taageerin de sida Cabdiraxiim sheegay choice-ka idinka leh godkaas aad ku jiraan maalin badan baan inuu soo diri waxaad ku cimri qaadataan maanta laascaanood oo madaafiic iyo xubal la dhacay ciidiisa u ciiday ha nacam cidda diidaysi waa ayo inaynu gobol inaynu ay walaalaheen jaarkeena ama bari ha noqoto ama galbeed ha noqoto waa umad jaarkeena ilaahay jaarka wuxuu yiri si wanaagsan ula noolaada waanaynu ula noolnahay inagu oo cidna ma dhibno laakiin iyaguna waa inay fahmaan in la gaaray waqtigii bini'aadamku inuu qof waliba madaxiisa wixii dani ugu jirto inuu sameeyo in adduunyada jararkeennuna ay fahmaan baa waajiba waxaan leeyahay calanka annaga leh annagaa ku faanayna annagaa sidana ciddii ka xanaaqaysa waa hawl u taalla dhalinyartu waa inay taa fahmaan waayo waddankan dhalinyar baa u soo socota mustaqbalku mar walba waa dhalinyar cidda mar walba wax bedeshaa waa dhalinyar annagu qori qaata idinma lihin jararkiina laaya idinma lihin laakiin madaxa la idinka qabsaday waxa leeyahay hooyo ka baxa waxa weeye hadalka xor u noqda barta af Soomaaliga waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa inaan yaro xanuunsaday Ilaahay baan uga baryayaa inuu caafimaad sare cana siiyo wuxuu bari jiray dadka markan boorama joogay qof walba mowhibada ku jirta inuu ka soo saaro ka hadli karaya ka filim tali karaya ka quraan akhri karaya ka wax qori karaya waxa weeyaan hooyo Cabdiraxmaan Cul haye waxa weeyaan inaad caawisaan inaad hadduu xanuunsanayo waxa taqaan dhaqtarada iyo geysaan dhulka uu ku ladnaanayo in laga faa'iideysto cilmigiisa amalkiisa halka iska dhig laakiin cilmigiisa in laga faa'iideysto inaad xor u noqotaan madaxiina dardaaranka aan dhalinyarta reer awdal iyo dhalinyarta islaamka iyo dhalinyarta soomaaliyeed oo dhan baan farayaa waxa weeye dhalinyartu inay qow maxaa la yiraahdaa hadalka ay ku hadlayaan inay xor u noqdaan maskaxdooda inay xor u noqdaan wixii dantooda inay samaystaan waxaanan leeyahay ragga Soomaaliyeed anoo ka faa'iideysanaya fursadan oo gabagabadii lagu jiro ragga Soomaaliyeed oo dhan meel ay ku nool yihiin waxaan leeyahay Ilaahay u noqdo Ilaahay u noqdo oo rasuulkiisa u noqdo oo diintiina u noqdo waxa weeyaan 1990 ilaa maanta ayaa mataqaana dastuur oo oday gaal iyo qoray ku dawaxdeen meelna waad ku gaari waydeen meelna waxna waad ku qabsan kari waydeen Soomaalina waad isku keeni kari waydeen marka Ilaahayna u noqdo aad baan idin salaamayaa gruubka i dhageysanayay iyo Faisal Abrooni iyo maxaa la yiraahdaa iyo Ayra TV jazakumullahu khayran khayral jazaa waan uga baxay dadka kale ku jira aad baan maasitaa inta noo joog waxaan soo xirinaa mararka ugu dambeeya Marwa Sofiyaan siin doona Cumar dabadeedna hoggaamiyaha labaad baa inoo soo xiri doono Marwa Sofiyaan soo dhowo ma lay maqlayaa si wanaagsan
لا سعو أبرو أنا وحويان وحويان قدومي كحجينك قول حد حي إذا سفيه وصح وصح ويان هاي تركها في اللعبة بس وعسكع هذه ويا وين وذا دالي ناون وحسيت هلا كوكتا هرتو كل والله هرلاون دي لو مار لي هذا الوالد ميي وحانا نو كو قبا قبين يا كونكشن كنا ما انتو ينقير حيو مرمر بيقا بحسي إيقر علي هذا وحويان أنو وحي دادكاني دادكاني ما أنت مدكر كيه لترسيني أو ما أنت أبرتشوني ستيكا ستحيستا أو أي قدن كوغو كردسان أو أي داد كوغو يدلن يرتو دا دباعتو ينكو صوفو تسارين مركز تبا أي عاوين كريان وحا دباعت وحا دي هرچوغا ما قراني وايا واي عاوين كران انتو ليه هاي داهر ريالة ما أنتان ديسايا أو يعني it's just a joke and this aya oo aan bor 1 million u haya 1 million is a piece of cake waxa la wuxuu qaban karaa ma jirto 1 million ka project buu ugu sameyn karaa maanta een dumarka xitaa meel ay qudaartooda iyo alaabtooda ku iibsadaan dad buu ku caawin karaa dadka iska dhibaateysan een mayane waxay ka hadli karaan dhalinyarta maanta jeelasha ka buuxda hablaha awradaha ee hablaha iyaga la leeg maanta ee gabiile ku xiran ee maanta dhibaateysan ee halkii ay joogeen laga qaaday waxa la loo xireen la garanay so many issues ayay maanta ka hadli karaan oo ay u la iman karaan dadkooda laakiin markasta waxaad moodaysaa in soliciting u sameeyaan maxay hayday Soomaali diidka maxay hayday Muuse Biixi iyo wuxuu xulifadiisa wato oo aad moodaysaa yani waxa ajiiba dadkeenii maanta creamkii odayadii waaweynaa maanta wax tari laha in ay kaliya ku fikirayaan waxa loo soo diro ee la yiraahdo ordo oo soo sameeya ordo oo u sheega why adoon noqonaysa kabriyeeri why aanad adigu u noqon ba ki fikiraya ee project keni kara ee tala keni kara ee haday xitaa tala hagaagsan hayaan oo Soomaali diid ku hayo oo wax Soomaali dhaama lahayo why not ay dadka ula sheer gareen laayey yani waxani waa ceeb weeya mid baan arkay ciidii baa wax xumeey lahayo meesha orordaye oo lahaa walaa in xuqiya maxaa laga xuqii it's about time dadka dibadu kaceen inta gudaha joogtaana way nagu la jiraan rag iyo dumarba waana laga gilgilantan waxaan ay ma doonto ta dhabta oo awdal sidan kuma jiri karto laakiin adigu kabriyeeriyo horgalow maxaad helaysa ma naftaada uma baad ka fikireysa maxaa ku diiday inaad nafti iyo caruurti iyo dhalinyarta maanta sodonku ugu yari heesda yani sodonku kuwi maanta ku dhashay yihiin waa sadan jir sadexi sadan jir weeyaa maalintii la qaatay weeyaa hubba la sugeeyay rajaa la sugeeyay waxa la yiraahdo wax qabsano waa la ogolaaday so far waxa la wax lala hor yimiday ama wax la siiyay ama meel loo socdo ma jirto marka anigu maanta miyad boor noo dhistid haddii even xitaa 100 million sido cididan kama laha cidan cidku weydiinaysa ma jirto waayo dadku go'aan bay gaareen go'aankay gaareen waxa weeyaan a million iyo 100 million iyo 1 billion uga badani inay xurriyad wadankooda ku noolaadaan oo Soomaali diidka iska hurgufaan ayagiiba kala socda adigii maxaad sugeysaa marka anu dadkan waxba lagu sameeyay baan kulaa faraa laga haya ama dhibaatooyin kale loo geystay iga raali hada meel bay guriga wax ka dhisay wax yani dadka waxani wax dad aqli leh oo fikiraya ay la soo hor fariistaan dadkooda maaha waqtigeedii ina lama joogo sida uu afayeenku sheegay dr abdurrahiin uu sheegay maxayday hoggaamiyeheenu ay basra sheegtay cumar sheegay waxan ku raacsanahay in ay u hoggaansanaadaan oo ay aqbalaan halkaan u socono oo audal state movement halkay idin ku wado ad maanta u xaqal taagtaan laana wax ka dambeeyo on taahayno ka naxaya ma jirtaba way nimanka waxaad ka dhageysataa ma jirto ayagu hays dhageystaan maanta wax laga warsugayo ama wax noo qabta la leeyahay 1 million baad sheegaysaa oo nothing ah on koob shaahana ku gooyneyne maxamed barba lagu dhisi ma ama dariiq baa lagu dhisi maxay tahay 1 million oo dad yani han yaridan ay kaga dareen 1 million ka qaadatay ayo yana hadalka badin 100 million iyo 1 billion ka qaadatay aba it's up to you cid kugu imanaysaa ma jirto kani galbay maxaa la oran jiray tu kala mooye ana way galbatay waxaana loo socdaa sidii ay awdal u heli lahayd xorriyadeeda taasaa milyan nooga badan oo dhalinyarteena jeelasha looga saari lahaa oo ay wax qabsan lahaayeen oo ay hore u mari lahaayeen
حتى كوا مانتا أدياب يس مسكح دودة ينولش دودة يسلولش دودة ذلك أي مانتا أما بتشات وتا أما فكرية أما إسلام حضلي مركب واحد حين 1 مليون كات كارلسا إن الرجال واحد لا هاي هذا يسكون نقاء يسكون نقاء أذن هذا كفكر واحد سيدنا الله عمل دقيسنا يو واحد مانتا ثلاثة حيسنا مرهدية ثلاثة ليدين جديدة أو أنا يدين ثلاثة كارين iskala fadhiya sida horgalayaasha kale dulbahanta way la fadhiya iskala fadhiyo hadalkiina yareysta dadkanna waxaan leeyahay war hadhigaysanina maanta daba socda outer state movement rajaanu idin hayna talaanu idin hayna meel cusub loo aad ku degtaan baynu degi laakiin wada jirba loo baahay gacmo wada jirbay wax ku gooyaan andin u wada jeedna way marna waa qoos buu yiri marna waa ban qar goostay maanta qar goosashay ku jirtaa outer state iyo awdal la maxayday aan gobolkeen dhuba wax looga sii raaco horgale iyo nin la soo dirsaday meesha maba taalaba dhalinyaray ka amaanta cid kale leedahay mi jirto oday kuma joogo cidina kuma joogto ee la kuma qadna adiga ayaa lagu sugayaa ninka dhalinyara ee maanta jooga halkaas oo inaad aaminto oo aynu wada shaqeysan aad baad mahadsantiin adigaa ku salaamayaa ee damacan ee Cabdiraxmaan ee afayeenkeena Dr. Cabdiraxmaan أبسي أبتغي عمر إنا كان يساقنا يددو هاي دماء واني دو دا سلاميا قوليو قبني ماني نور رجينا يا إنو عالم كينا ورفنا إنا إنا بيشن بيشن دا إتقواركم إن شاء الله عمر آمين وقتها إنو نحيو سودو دكتر سفي عن وان وقت بدان قادر ما إيو كليا واحد ليهم شعب كفاء وضل إبانتا واحد وبنان وكليا هال أبشن بهايستان option kaas waxa weeyaan in calan koogan ka taagaan gobolkooga wax kale oo banaani ma jiro een calan ka isitaan ee ma taqaana loo horgalayaasho ay horwadaan waa calan cid kale ay sameysatay dad badan baa ila calan ka hayno sameeyna calan ay sameeyna ma jirto een hees calan oo alaan xariste abwaan keenay weyna uu sameeyay de way jirtaa laakiin de wax inaga naafacaya maaha inaga wax inaafacaya calankan iyo heesihiisa iyo dadkiisa asanfacaya intaas aan ku soo gabagabeynaya waxaan leeynaa ciilkayno qodana waa kan cidda ino maqalina waa tan wax kale ino maqani ma jirto taahaynu aamino laakiin hadii kale horgalahaasi maalinba la soo dirayo ayaa maalinba cashir ino dhigi doona oo dhageysanayna marka qadada dambe iyo cashir dambe si dhigan way dhamaatay maanta waxaan u baahanahay inaan gacmeheena aan ku biicabno gacmo waxa la yidhi waxaan u baahanahay aad baad salaam salaam calaamada barakaat way hay waan maasantahay een gunaanadkii hoggaamiye obsi ay ino soo gunaanaday soo dhawo mudane Bismillaahir Rahmaanir Rahiim aad baad u maasantiin hadalkayga hore muxuu aha kulli googo iyo wuxuu kala galay iyo waxan yani sidoo idinku sugmay ma garanay laakiin gunaanadka waxaan kaga qayb galaya kalmad waxaan oranayaa madaxweynihii hore Soomaaliland Daahir Rayaale ayaan kalmad oranayaa gobolka awdal ka soo jeeda iyo wuxuu la shiriimiday kalmadna waxaan ka oranayaa aflagaadada uu geystay qurbajooga ee gobolka awdal waxaan raacinayaa aflagaadada kale ee uu Soomaali u geystay ayaan iyadana wax ka oranayaa waxaan ayaa waxa uu la yimiday wax la waxa weey waa campaign muusu campaign ugu jira kulmiyo campaign ugu jira lagama filayn inu halka ku soo dhaco madaxweynuhu dhaxbaana hay buu dhax maaha laakiin wuxuu ku dhacay positionkii been ku macaashku ku dhacay been ku macaashka position koogi ayuu ku soo dhacay waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan leeyahay lagaagama fadhiin waxaan la shirtimide raali gelin ka bixi meel ka dhac aad kula kuftay iyo gafka aad kula kacday qurbajooga muxuu aha ee gobolka awdal ka soo jeeda oo aan mudnayn waxa aad ku sheegtay ma mudna sababtoo ah waxaad tiri $10 baa isku qoreen war aad miyaan la kala xishoonayn war inaa il buraha kulmuha ee kula jooga markhaati buu ka yahay war jaamacadda Camuud Qurbajooga muxuu ree awdal baa dhisay waa la wada og yahay war miyaa ree awdal qaadan karaan jaamacadda muxuu aha yacni maartay $10 bay Qurbajooga isku qoreen war qurbajoogu iskuulada iyo MCH-yada iyo muxuu aha dadka quudintiisa iyo waxa ay muxuu aha ilaa maanta ku hawlan yihiin war wax laga abaal ka dhici kara ma aha muxuu aha dadka aad ka dhalatay aad ka soo jeedo raali gelin si
انت هوان له وقرب جوجا وحن كلون له هاي رالي قلين كبيحي صومالي ذا عن وحبك هاقلين ايه عاد محوها اوقفتي ايه هرقيسي اي محوها ايه موسى خديقي ايه صومالي خديق ويدي واروات كوقفتي ايه ذا نخرالي قلين كبيحيو عداد وح سميسان كريسو وحاقة سميسان لكن دادك هاف لقاديني تاسين واتها وقاس كاقي ماشا عاد محوها ارنتيسي يا وحي كدعي يا وحي موسى كفلي هل كاد لكتي يا وحاد كقبتو رأى أوضل أبيامي أو عدي هكو مقلاني تو قدام بيسا وحاوي وحان عاد محوها ولو لها كل ميكو قاتي محوها ورتو وحاوي ورقد عادي عاد شابك كسو سارتي تكو عليسي وحي قف كتهي عين كتهي عقلق أقوان يهنك عقلق أقوان تا عقلق نظام كمالي دي دي وحلوك لقاتو أي عيب كتاه عيب كتاه لو ما باهنا إيه ذا لفتيد وورقة فيجة وحبك هم تشيران محوها وحي لكن وحن أفهمني ورئة وضل وجرنا يعني لأن يرتى يا قويهم كبو وجرنا يعني وحن أفهمني أو أي صح كتاهي إن مليون كأشياء جيسو إنه محوها ديار لي هاي أبي أحمد أو موسى أي وحكوه ذا تشيران waxa kale oo muxuu agyaala demiliye kale sheegay hadaa tare awdal ku guuleysato inaad soo joojiso in miliye kaba adiga lagu balan qaaday oo muxuu la leeyahayeen daahir riyaala la siinaya war iska qaada hadii ku suura galeyso laakiin dadka hawaalin dadka hawaalin ma aan filayn run ahaantii madaxweynahaas yelkaas oo aan muxuu ahaa yani maarta si wanaagsan isku naqaano inaan sida ula hadlo maanta ma aan filaynin run ahaantii laakiin wuu iga keensaday وأوحي لي مدي وقام حشون كرنو ونجح حشون واي دتكو كحشون واي رأي أوضل بك حشون واي صومالي بك حشون واي بربتشوك رأي أوضل بك حشون واي أنا ولا كحشون ماينو كحشون ماينو وانوشي جينا وحنقول يا هاي ما أنت وحكو هبون إن عاد خلاذات كعاد كشيء يرأي أوضل وح عاد لا نحتي مدي إن عاد ما رأي قلين كبعسو أياكو هبون كامبينكا موسنا وحبك وطري مايه تدكا قدين عكا الرعب حتى هذا وحتى رئيسو سيديت سنة دوت بد مدحوينكا صواحيد محوها سومالي لان دكا دوات دي سكريس ايربوتكا دي سكريس وطادا ياري باكي بيو محوها اسكو حداي بورما ايا دي سكريس محوها اسكول كي آتكا صوبح دي يقونو جيد باد دي سكريس او اي محوها وزير سمسم كاقدن بيسو يوم مالين تاي چينقد ساريسي اي تلي اسكول كان وحكا بحي مدحويني هوري داهي ريالي aad baan ogaan nahay turuntii maalintaas ay gabadhaasi sidaa lahay ha waxa soo dhane wax gacantaada ku jira ayay ahay waxyaabo kale oo muxuu hagaaday bursigu muxuu aha hoos kuuleeyahay ba badan adigoo madaxweyne aba gada bursi kala bayd lagu gowr gowracay tacsi kama dirin adigoo madaxweyne aba seemaal lagu gowr gowracay wax alla wax talaabood ka qaaday ma jirin wasiiraan yaa noo ka dhaamay oo markii seemaal muxuu aha gowrac ugu yimid yani waxa la wixii ku shaqalaha nooc u doonaba han noqdee soo xiray oo gudaha dhigay wax ku diiday ma jiraan madaxweynaad ahayd siiran yana madaxweyn u aha awood baad lahayd waxa muxuu aha hadii maanta ree awdal dahab heleen iyo haday muxuu aha macdan heleen iyo haday kaluun leeyin iyagaa leh tooda wax ugu qabo adaa milyan ka bixin kara madaxweyne milyanka adaa bixin kara wixii Soomaaliland aad ka heshay waad ka bixin kartaa milyan iyo lababa sharaf bay ku ahaan lahayd traawar anaa bixinaya laba milyan oo miiska saarto oo tiraada ku soo dara inaga dhisanayna waan gartaa laakiin Muuse dhisaya in dadka la dhaxtimaado wax laga xumaado wax laga dhinto wi wax laga dhinto wi aad iyo aad baan uga xumahay muxuu aha waxan aad iyo aad adkaynaya madaxweynuhu meel aan laga filaynin oo aan wax kufkiisa ahayn buu ku soo dhacay raali gelin ha ka bixiyo ha ku noqdo halkiisii dhexdiisii ha ahaado waxaana iska ga dhexbaxo intaasan ku soo gabagabeynaya assalaamu calaykum raxmatullahi dadka reer leeyahay war laba dariiq uun baa idiin furan maanta dariiq waa BMA baa la yiraahdaa BMA been ku macaashka awdal ayaa la yiraahdaa nimanka hor nimanka hoggaaminaya waad garanaysaan BMA وقال وهي أد وابحوها يعني ما أنت لقى بلابو طريقة BMA ليرا بينكم عاشك أوضل
inaad raacdaan oo dhageysataan oo aad muxuu aha boqol sanadood oo kale duntaan iyo in aad ASM out of state movement aad raacdaan oo aad shaqaysataan oo dhalinyaro ka kacdaan oo haweeno ka kacdaan oo odayaalo ka kacdaan oo aad muxuu aha waxa beenta la idin sheegayo iyo aqligiina la caayo inaad ka jawaabtaan waa ka xumahay Sultan Abshirow Sultan Abshir baan gooni ula hadlaya oo lugaya ka soo jeeda Sultan Abshirow lugaya iyo dekedeeda weyn isla ogna waxa maanta daahir la dhex yimiday reer awdal inaad ka jawaabtayahay inaad wixii hore noo muxuu aha noola soo fariisatood miidiyaha noo soo dhigto oo aad baan ugu xumahay looma baahna war adaa dhisan kara inaga dhisan karna waa laynoo diiday waan dhisan karaynay airportka laynoo diiday oo waa kii maxamuud xaashi ku khudbadeenay waxa laynoo diiday dekedda lugaya inaan dhisanno waxa laynoo diiday inaan dariiqyo dhisanno war waa laynoo diiday waan dhisan karaynaa ha inuu maanta daahir yaraado muusa idin dhisay war makii noo diiday baa maanta noo dhisaya wax la aqbali kara ma waxaan kaga baxayaa oo aan waxa ku soo gunaanadaya wax gafafka iyo xishood la'aanta aad kula kacday dadkaaga iyo qurbajooga reer awdal iyo soomaaliya raali gelin ka bixi wax alla waxay soomaaliya adiga kuu soo doonteen ma jirto waxaan ku gabagabaynayaa mudane madaxweyne haddaad hor socoto MOU-gii ood reer awdal u qarinaysid oo daba socotid ood leedahay muxuu aha MOU-gaas muxuu aha muuse uu abiye la galay baa saxa oo aad annaga noo lug hayaynaysid maya kama aqbali karno waxaan ka aqbali karno ma aha wax kaa shaqaynayana ma aha muxuu aha ku ekow muuse wixii kaleed u qaban karaysa u qabo laakiin waxaas waxaan aqbali karayno ma aha hadday muxuu aha arrintu caynkaa kaa tahay haddii waxaan war kale ku hayaa oo aad boorama u joogtaa inaad ugaaskii baan keenayaa aad muuse ku kala timaadeen ugaaska si loog yahay loo galay ee adiga ugaaskaaga ah keenistiisa waxaad ku keenayso iyo ciddaad u dirayso waxaan leenahay ugaaska waxaan halkan u marinayaa oon uga digayaa wax aan gada buursi heshiis iyo mucaarid iyo muxaafid waxaan u gada buursi heshiis ku ahayn ugaasow yaan lagugu degin wixii lagugu falay waadogeyd halkii lagu dhigay waadogeyd weli waa taallaa inta gada buursi uu ka dhiidhiyayo halkaaga joog daahiriyuu ku khayaamaynin cid kale yay ku khayaamaynin odayaalu kuu soo diraayay ku khayaamaynin muxuu ahaa intaa waad garan kartaa ugaasow adna digniinta qab marka ASM iyo BMA labadaa dariiq reer awdalow labadaa dariiq mid uunbaa yaala awdal maanta nin walooba kii ku anfaca raac war waxa idin anfacaya waa ASM waa awdal state movement waa dhaqdhaqaaqa reer awdal iyo xornimadiisa iyo muxuu aha dadnimadiisa iyo waxqabsigiisa ayaa idin anfacaya in muxuu aha nin danlihi uu muxuu aha idinku shaqaysto oo uu kolba idinku guuro dantiina maaha iska ilaaliya intaasaan kaga baxayaa waad mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuhmahadsantahay inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenni maanta aynu kaga hadlayna arrimahaasi dhammaantiin waad ku mahadsantihiin dadkii doonaya inay ka qayb galaan u suurtageli waayeyna waanu ka cudur daalanaynaa dhammaantiin asalaamu calaykum.